السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانا اكسن اصحابي ميلكستو اتشوكتان وهبي النمو احدا تاريخ دون ايتاي سيدين دبيش سبتمبر سنة كا لبكونا فريلاتن وبرامج كي هبي النمو وبرامج كسدحات يعني ما انت يدين شو قد بيه وانفلا يا انا تسيوين وقبوتين معلومات كا وراركي اي حمبار سنايين برامج دي ني صبح نمو يكي قلب نمو هذا برامج كابين نمو حنيد كوسو قد بين دونا لور غضب ومهمة حماس أو هنجباد وقت كيد هذا أمر السي إسرائيل عيدا كذا طلعوا محيلا صبح دون تا حماس وعلى بدن بالي شوي دينية تفاصيل بالي ذيك جاية أريكاس وقد ضبين تي وزارة داري ما قدها أردن أو كهذا الشيء شلكي ما ترعي إيو نكير هير أردن أها نكتة كجري askartii ku sugnayd xuduudka Israa'iil iyo Urdun hadaba tafaasiil ku saabsan dawladda Urdun waxa ay ka tiri arikaas barnaamijka yaraa idinku waaya Netanyahu oo ka hadlay nuclearka Iran sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak oo sheegay Israa'iil inay simbirir xootay ayna soo dhawaatay guul daradii ay ka gaari lahayd dagaalkaas oo macnaha guul daradeedina way soo dhawaatulay qodobada sayn barnaamijka beenimo idinku ugu faahfaahin doona safari rimid waxay ka caawineysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxa kamida Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada xawaaladan waa online internet balas وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسويه 24 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة تمام بلشدة وحالة لسعود سينيا قارهان مقالة لندن إن حارونتا دنا عافمات كي فرنشي أن أوفرسيز كلينيك ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka trenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka kuwa caruurta kuwa hawanka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadu waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan bangiga caalamiga ah ee IBS Bank oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigu isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Riyaman Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Riyaman Transfer wixii faahfaahina boqolanta kuugu dhowey IBS Bank-ki si wanaagsan asxaabay meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenii habeenimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad aad u xiiso badan ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Urdun ayaa ugu dambeyntii soo hadashay maanta dhan warbaahintu waxay ka hadlayeen askartii Israa'iil ee lagu laayay xuduudka Urdun iyo Israa'iil u dhaxay nin Urdun u dhashay oo gaari xamuul waday oo askarta rasaas la dhacay oo bastoolad la dhacay ninkii u dabeytii meesha lagu dilay laakiin warbaahinta Israa'iil waxay ilaa galabta ilaa maghribka ka hadlayeen sababta ay Urdun uga jawaabi laadahay arrintan maxay dawladdi Urdun war laga waayay ma waxay ka shakisneyd ninka inuu Urdun yahay in kale ma hawl kale waday lama yaqaan waa la yaabanaa waxa leeyahay warbaahinta dhan Israa'iil dhankeeda intaasay sheegtay laakiin Urdun wali tafaasiil lagama hayo Israa'iil waxay tiri ninka waa Urdun bidaaqadiisi waa tan aqoonsigiisi dawladdi Urdunna war lagama hayo waa la yaabanaa marka haddaba caawifidkii ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Urdun waxay ka hadashay dhibaatadii maanta ka dhacday xuduudka la yiraahdo Jisr Malik Hussein haddaba sidee marka maxay tiri wasaaradda telefishinka BBC da qaybtiisa af carabiga ayaa warkan daabacay wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Urdun ayaa axad oo maanta waxay sheegtay inay wadaan baaritaankii ugu horeeyay shilka sidoo u dhacay xabadda ahaa kaasoo maartay ka dhacay deegaanka la yiraahdo Jisr al-Malik Hussein ama xuduudka u dhaxeeya Urdun iyo Israa'iil haddaba waxay caddeysay wasaaradda arrimaha gudaha
inay baaritaankii ay sameysay ay ku heshay in ninka weerarka fuliya uu ahaa muwaadin u dhashay waddanka Urdun, magaciisana uu ahaa Maahir Diyaab Xuseen Aljaazi, wuxuuna ka soo jeeday ila dadka deegaanka degan mandiqada la yiraahdo Xasiina ee ka tirsan gobolka Macaan la yiraahdo. Waxaana la sheegay ninkaasu inuu weerarkaas keligii ku ahaa, ayay tiri wasaaradda arrimaha gudaha ee Urdun. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Urdun waxay dowladda Israa'iil weydiisatay sida la leeyahay in lasoo daayo shaqaalihii iyo darawalladii la socday baabuurta xamuulka kale ee Urdun ka tagtay oo ay xireen ciidanka Israa'iil si ay baaritaan ugu sameeyaan. Waxay sidoo kale boqortooyada Urdun weydiisatay sida la leeyahay in meydka ninka dhintay lagu soo wareejiyo si dalka Urdun loogu aaso. Waa taa. Wax kaloo tafaasiil badan lagama bixin. Urdun waxay tiri ninka weerarka keligiisa ku ahaa. Annagaa nagu daraynin. Annagaa hanala soo aadinin ninka keligiis le ahayd. Fikraddaas keligiisa ka bilaabatay ase ku dhammaatay. Hadhihinina Urdun ayaa saana yeeshay, Urdun asaasna yeeshay maaha. Horta weerarka keligiisa ku ahay tiri. Waxaana cadeynaynaa inuu nin muwaadin Urdun ahaa oo halkaa kasoo jeeday saas ahaa. Israa'iil waxaan rabnaa meydkiisa inay noo keento si waddankiisa loogu aaso. Dadkii tirada badnaa ee la xirxiray ee maaragtay darawallada baabuurta kale xamuulka ahaa oo iyagana laga shakiyey, waxaan la codsanaynaa in la sii daayo. Warka wasaaradda arrimaha gudaha Urdun intaasaa ugu muhiimsanayd ay soo saartay. Sheekada kale kuma dheeraanayno, ilaa maanta oo dhan labadeedii barnaamijshan aada uga soo hadlay ninka wixii uu sameeyey maanta Maahir la yiraahdo. Haddaba qodobka halkaasi aan kaga gudbaynaa, qodobo kale waxay salaa noo soo socda, laakiin qodobka labaad waxaynu ka dhigaynaa Xamaas ayaa si kulul ugu hanjabtay maantay nimankii Israa'iiliyiinta ah. Israa'iil iyada wax u hanjabi jirtay, saan yeelno saan yeelnay dhihi jirtay. Maanta Xamaas hanjabaysa, Xamaas hanjabaadii ugu kululayd muddooyinkan ayay hawada u marisaa la leeyahay nimankii Israa'iiliyiinta ahaa. Israa'iiliyiintii waa yaabeen. Waxa la yidhi nimanka Xamaasa sidee wax u jiraan, maxay lasoo baxeen, xaalku waa sidee? Haddaba marka hanjabaadan aan idiin akhriyo, telefishinka Aljaziira ayaa lagu daabacay hogaamiye sare oo ka tirsan xarakada muqaawamada Islaamiga ee Xamaas oo lagu magacaabo Usaama Xamdaan ayaa wuxuu sheegay mar uu ka hadlayay wadahadallada xabad joojinta ee marinka Gaza in marka aan loo baahnayn, sida uu yidhi, hindiseyaal cusub oo wadahadallada ku saabsan ilaa inta Israa'iil Netanyahu iyo raggiisa ay ka ogolaanayaan. Dhanka kale, wuxuu sheegay inuu hanjabaad hawada u marinayo oo uu hanjabaad u diray Israa'iil. Waxa uu sheegay maalmaha soo socda inay Xamaas iyo muqaawamadu la soo bixi doonaan mufaaja'aad ama waxyaabo la yaab leh, waxaana ay waxaasu ka dhici doonaan, ayuu yidhi, daanta galbeed ayay ka dhici doonaan. Marka waxaan tusin doonaa in masaamiirta iyo nacashka alwaaxa ka samaysan oo askartooda lagu qaadi doono say isugu garaaci lahaayeen. Way diyaarsanayaan alwaaxdii lagu qaadi lahaa nacashka, meydadka iyo masaabiirtii lagu kawri ayay diyaarsanayaan. Waxa meesha aa ka soo waday leeyihi daanta galbeed waa la yaabi doonaa. Ninka la yiraa Usaama Xamdaan wuxuu ku jiraa madaxda ugu sarreysa Xamaas. Hadalkiisa laba dhayalasoo wuxuu joogaa inta badan shirarka jaraa'id ku qabtaa Beyruut, magaalada Beyruut caasimada Lubnaan, halkaas dadka qaabilsa waaye. Marka wuxuu leeyahay wadahadallo xabad joojina hindise cusubmaba loo baahan. Kii hore oo annaga aan aqbalnay oo dhexdhexaadayaashu u ogolaa Israa'iil halaga soo dhaadhicay. Tan kalena wuxuu leeyahay Israa'iil, waxaan u sheegaa uu leeyahy daanta galbeed midda aan ku dhigi doonno maalmaha soo socda waa la yaabi doonaa, dhagaha faraha la gashan doonaa uu leeyahy. Maxay kotolow marka waxaa isweydiinaa maxaa dhici doona? Ma Aliyasiina inta loo dusiyey nimankii wiilashii dhalinyarada ahaa ee daanta galbeed joogay, ma Aliyasiin iyo alaabo kale heleen?
ما عرب كلا لوجي يا يقانا سائلوا عن نحستاي وحلينا إن بكر سيو هنجبيان ده أنت قلبيد وحى إنه قصة ما يكران محيتاي محاكد عكر هالكاس عباد كودا هذا بحيدون لجارين هذا أمرك وأرك دورنا هنجبيان داس هوذا اللي سوبرين يو وحماس أي هوذا أمريسي وياه مرك وحن وجود بينا رئيس الوزراء إسرائيل بنيامين نتنياهو أيا وحا وكهلي أريتا نوكليير كإيران مركا وحا لويديني وحا ليري نوكليير إيران ما لاذاي وما موسو دو ياي سيدي حال كيدو ياي مكور هيسان مركا سو حولي ياي هدينا المرهوري سيدا آن سمايني أينا سماين لهاين وانا كشاقين لهاين ما أنت نوكليير لهان لهيد إيران marka sidoo hore muxuu ka wadaa sidoo hore wuxuu ka wadaa Iran meeq qasnay go'doonsan tahay oo cunu qabteen la saar oo iska go'doonsan tahay adduunkii oo dhan laga soo gooyay oo meel walba laga soo xareey marka wuxuu leeyahay hadaynaan taas ka shaqeyn lahayn oo ahowsha ayna ka shaqeyn lahayn maanta nuclear oo sameysan lahayd marka haddana nuclearka ay wado inay sameeyso waa ka hortageyna intaysan sameyn u leh qaabka uga hortagnaba waa ka hortageyna haddaba marka aan idin tuso waxa laga qoray Netanyahu wuxuu yiri hadaynaan markii hore ku dhaqaaqi lahayn Iran maanta hub nuclear ay haysan lahayd Ra'iisul Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu ka hadlay arinta ku saabsan waxa uu ku tilmaamay mixwarka sharta inay Iran tahay oo meesha gundhiga uu ah sharta inay Iran tahay waxaana uu sheegay dadaalka aanu ku bixinay inaynu ka mamnuucno Iran inay hesho hubka nuclearka inuu yahay dadaal weyn hore u soo bilaawno leh hadaan horey uga shaqeyn lahayn nimankan in la go'doomiyo oo adduunka oo dhan laga ilaaliyo oo Yurub iyo Mareykan ay dhaqaalahooda la diriraan wax saacada nuclear sameeyay marka haddana wuxuu yiri waa ka shaqeyn doonaa inaysan yoolkooda gaarin macnaha meesha ay rabaan oo ah nuclear inay sameystaan oo dawladaha nuclearka ku soo biiraan ma dhacayso leeyahay taas waa ka hortageyna san Allah saan uga hortagin wuxuu sameyn doonaa laba yaqaan isaguna jawaabtaas uu Iran hawada u mariyay qadar xayisiisa kadib waa isku soo noqonayna sheekooyin kale ayaan idin hayaa waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh waxaa laga furay wadada 30ka X hotelkii Aamir macad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy waxaa jooga macallimiin aqoontoodu sareeyso dibadana lagaaga keenay cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay sidoo kale uu jaamacado dunida uga heli karo wax loogu talagalay macadkan aruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iideystaan sidoo kale fursadan waxa ayna ka faa'iideysan kara aruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sareeyso hadaba isqoristu way socotaa hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy waxaa dhamaaba bulshada reer UK rag iyo dumar balala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee keerka dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad dad ayaa habeenkii oo dhan shaqeyn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya laakiin arrinta la yaabka leh wanaagsan waxa ay tahay in xaruntan sana careers iyo qofka shaqeynaya hay'ad u dhaxeynaysa aanay jirin taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisa oo buuxda inuu qaadanayo la xiriir faahfaahin dheeraad ah si aad u heshid www.sanacareers.com wali waxaynu ku jirnaa barnaamijkeena habeenimo waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyay Ra'iisul Wasaarihii hore ee Israa'il Ehud Barak wuxuu ka mid yahay siyaasiinta xilalka dhowrka ka soo qabtay dalkaas fariin u diraya wuxuu leeyahay Israa'il way simbirir xootay hazimadeeduna way soo dhawaatay macnaha guul darradeeduna hadda fooda loo saaray waa guul daraysata Israa'il siyaasadka ay ku dhaqmayso dawladda hadda joogta Netanyahu iyo raggiisa iyo waxa sida wax loo wado Israa'il goday ku sii dhacaysa uleen jaa waa turun turroonu leeyahay macnaha ninka markuu turun turroodo waa dhacay dhiciddii aa dhiman marka dhiciddiina waa ku dhownahu leeyahay hasiimadii waa ku dhownahay haddaba ninka marka warkiisa aan idin tuso waxaa leeyahay
أيهود براك وحوير إسرائيل ويسن بريروحوتي وحينا كدو دهي هزيمة أما قول دره كدو دهي هدبا جورال كاليرادو إسرائيل مانتا أو إسرائيل كسوبحا وحو سوحكتي أو لهالي رزر وزاري هوري إسرائيل أيهود براك إساقو يري إسرائيل وي تران تروتي استراتيجي أهان wax shaqaa oo hadda oo qorshaha oo nidaamsan oo ay leedahay marinka gazana ma jiraan Israa'il waxay ku dhawdahay guul darro marka sidaas ayay khatar ugu jirtaa u leeyahay Israa'il Israa'il waa u dhamaatulay wax kale idin ma dhahay u leeyahay waa turun turrooti Israa'il kadibna hazimada ya dhiman guul hal iska dhaaf hal iska iloobo leeyahay guul kaliis marka ma aha ogaada maalin walba barnaamijyadan waa ka hadalnaa Israa'iiliyiin tiro badan ka hadla sarkaal hore shalay ma ahayd waxaan soo gudbinay nin ahaan jiray taliyihii hore ee nabad sugida gudaha Israa'iil ee Shabaab sidaan oo kale ka hadlay wuxuu yiri waxa kan cid ka guuleysan karta male waxa ugu dambeeyay sidoo kale Israa'iil dhan baa iska dhig taliyaha MI6 ee waddanka Ingiriiska markii uu la kulansanaa madaxa CIA ayuu hadlay madaxa sirdoonka Ingiriiska wuxuu yiri Hamas askari ahaan ama dagaal military ahaan waa la weeqi karaa laakiin lagama adkaan karo ideology iyo fikr waa noolaana fikirkaas marba qolada la soo kacaysa qoladan dami kuwa kala soo kaca dami marka waxaan maaro loo maheli doono leey nimankana waxay ma ka hadlayaan Israa'iiliyiinta qaabka militariga iyo dagaalka iyo hawsha hadda socotay waxay leeyihiin guul darro lagu socdaa marka nimanka falastiiniyiinta marka waxa leeyahay mar walba guusha iyagay u badan tahay hadday hadlayaan dadan Israa'iil ahayn iyo kuwa Israa'iiliyiin oo raggii hore mar walba waxa leeyahay Israa'iil way jabi doontaa mar ay ahaataba dagaalkan iyada ku jabi doonto waxay rabtaa samayso waqtigay rabtaa qaadato maantana waxaa bilowday saa ogtihiin bishii 12-aad ayaa dhalatay dagaalka sanad uu ku sii socdaa 7 Oktoobar hadii la gaaro sanada u buuxsamay Israa'il weligeed hal sano ma dagaalamin iska dhaaf dhowr bilood xataa ma dagaalamin marka waxyaabaha la yaab kale ka mid ah jabhad meel degan inay Israa'il sanad wax walba inta ku dhufatay soo taagan yihiin bam kasta inta la siiyay hub kasta nagta laga daalay barnaamijkaygii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa asxaabay ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan innagoo mar walba idin la wadaagaynaa macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen iyo masaadirtooda fadlan barnaamijka laa garay oo share garay haddaan ugu cusub tahay subscribe star youtube-ka facebook-kana follow garay si aad noogu soo biirto mar walbana barnaamijyadeena aad u hesho inta aan mar kale kulmayno asxaabay haddii allah idno iyo barnaamijyo kale